assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaalidilahaantiin baa meel waliba oo aad joogtaan iyo si waliba oo muuqaalkeena idiin soo gaara ku soo dhawaada warka t v-ga caalamiga ee royal oo idinkaga imanaya xarunta uu t v-ga ku leeyahay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya warka waxaa idiin soo warinaya anigu cabdulqaadir mucallima ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa ka qayb galay munaasabadda looga hadlayay waxa uu qabsoomay guddiga taakulaynta ciidamada qaranka soomaaliyeed sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga maxamed deeq cali ibraahim munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxyaabihii uu qabsoomay guddiga taakulaynta ciidanka qalabka sida ee xukuumadda federaalk soomaaliya oo dhowaan magacaabay madaxweynaha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xalay lagu qabtay magaalada muqdisho waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali kheyre maamulka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiintooda saraakiil siyaasiyiin iyo sidoo kale fanaaniin oo goobtaasi kusoo bandhigay kaalimo sugaaneed oo lagu ammaanayo ciidanka qalabka sida maxamed yuusuf jaamac wuxuu xubin ka yahay guddiga taakulaynta ciidanka qalabka sida ayaa sheegay waxyaabihii u qabsoomay inta ay shaqaynayeen iyo shirar joogta iyo qorshayaal joogta guddigu waxa uu howlgalay shaqadii loo igmaday waxaan qorshaynay guddi hoosaadyo afar ah oo ka koobanay guddiga xubnihiisa 15-ka ay ka kooban yihiin xubnahaasoo kale ah guddiga warfaafinta iyo wacyigelinta guddiga qorshaynta iyo abaabulka bulshada guddiga amniga iyo arrimaha ciidamada guddiga isku xirka gudaha iyo dibadda sidoo kale guddigu waxa uu sameeyey xeroosaadkii uu ku dhaqmi lahaa intaa muddadii guddigu uu jiray shaqo joogta ah iyo qorshe howleed joogta ah kadib waxa uu sameeyey la tashiyo joogta ah oo uu la tashaday saraakiishii ciidamada qaranka soomaaliyeed intii uu ka awoodi karo annagoo ka waraysanaynay hawshaa naloo idmaday waxa ay tahay ma hawl cusub baa horta marka ugu horraysa mise waa hawl soo jirjidhay sida uu guddoomiyaha guddigu sheegay dagaalkii 77-dii ciidamada qaranka soomaaliyeed ay galeen madaxweynihii hogaamiyihii dalka maxamed siyaad barre allahu naxariiste guddigan oo kale guddi ayuu sameeyey sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay axmed jimcaale geedi cirfiid waa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wuxuu sheegay in ciidanka ay dhibaato haysato ay ka mid tahay dhibaatooyinka haysta ciidanka in caruurtoodii ay waxbarasho u awoodin ciidankeenna awooddiisa iyo kartidiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisaba in yara aqoon karto hadda in yar ayaa aqoon karto si gaara haddeer dhibaato waxay nooga haysataa ciidamadeenna ama askaraheenna qarash fara badana jiro waa ogsoontii waxbarashadii lacagay noqotay iskuulkii jaamacaddii waxay u baahan yihiin in ay wax iska bixiyaan runtii qarashkaas aaduu noogu adag yahay waagii hore waa ogsaydeen firiyu ahaa waxbarashada firiya ahayd ee isbitaalka firiyu ahaa taasna waxaa keenaysa dowladnimada inuu adkayda ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali kheyre wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed la garab istaago waxaan idiin ballan qaadayaa midda soo socota idinkana waxaan idinka codsanayaa hal mid waxaan idin badan qaadayaa inaan ku taagnaan doono jidka dowladnimada soomaaliyeed u muuqato waxaan idin ballan qaadayaa shaqadeenna ugu horreysa inay ahaan doonto difaacidda sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed xataa haddii ay kalifaysa in la gaajoodo waxaan idiin ballan qaadaynaa danta ugu horreysa ama mar walba ka shaqayn doona inay ahaan doonto danta ummadda soomaaliyeed idinkana waxaan idinka codsanayaa sida soo socota idinkana waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin shacabka soomaaliyeed meel walbaa joogtaan inaad sabaabushaan
inaad hurdada ka toostaan in maalin walba oo idinka khasaarta ay ka khasaartay caruurtiin in haddii aad fiirsataan dhib aad wax ka qaban kartaan idinku aad qayb ka tihiin dhibkaas inaad ogaataan sida keliya oo dowladnimada lagu gaari karo inaan kicinno hir dowladeed oo idinku ugu horeysaan waa inaadan guryihiina ku jirinina ood u istaagtaan dowladnimada waa inaad ogaataan cid walba oo aad ka maqashaan inay qeylinayso waxay rabtaa inay damiso iftiinka dowladnimo mana ka aqbalayno gabadhii sharafta badneed sucaad halkan laga sheegay haddaanan magaxeeda qaldin way mahadsan tahay iyo gabadhii kaloo soomaaliyeed oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaysa oo aan ogahay inaanay lacag badan qaadan maalin walbana xafiiska usoo kalaado inay $200 halkan ku bixisay iyaguna waxay ka turjumayaan kuwa raba qarannimadu inay jidka ku taagnaato ugu dambeyntii walaalahayga guddiga taakuleynta waxaan u sheegayaa $20,000 oo ugu horreysay waxaa ugu yaboohay dowladdu u hoggaamiya madaxweyne farmaajo waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullah maxamed deeq cali ibraahim royal tv muqdisho